السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان خيرتها شرفت لها مركز توجتان سو دواده. ان وحن رب هلكان ان كل وداغو ان مقال اد قرو بدن او سو جيدي تله مركه اد ارقته ما شاء الله اد ونكسن. ان وبوليسكا ان دبدمسكا وعيدك دبدمسكا سومالي لان يا متقنا وحسي ان قروح بدن او ولي متقنا فرسما ان عسري احكو دهانت هاي اسو بالبادين ان دد een kamid ah dadkii mataqanay daadka weyn mataqanay ee magaalada uu qaaday een kulli sida hadda aad uga arkaysaan een daad weyn baa mataqanay ku soo rogmaday een meesha mataqanay dooxana marka saba waa dhibaatooyinka mataqanay waa geysta ninka soo ogyahay gabaari fara badan mataqanay uu sanad kasta mataqanay uu qaada een dad badan baa mataqanay ku dhinto marka een idinkana kulli intaas iyada ah kulli tababarkeedii iyo wixii mataqanay waa ay wadeen een waxaan u suurta gashay in mataqanay hab casri ah in maanta ay ula dhaqmaan daadkani ayaa markii uu bilowday ilaa iyo hadda ayaa mataqanay waxa uu geystay dhibaato mataqanay aad u fara badan een gawaari badan baa mataqanay ku maqan oo aan arkay maan dhaweyd nin yiri saddex gaari ayaa mataqanay aniga alleh baa mataqanay daadka yuu qaaday een waxaan kaloo asna mataqanay arkay nin aad u cabanayo oo dadkan weliba nimankan dadkan qurba joogta ah oo leh een aniguna mataqanay waxaan joogaa gadigan een afur kana gadi kale uga jira gaarigeyga duqaaba waxaan u sanna gadi kale u jira marka qaab aan u taqana ma garanayo een magaaladeena way kala xiran tahay een weliba dhalil weyn soo jooday muxuu ahaa een nimanka hadda xukunka hayo oo uu yiri een waxaynu rabnay ictiraaf in aan helno iyo inaan hor u soconno balse hadda waxaan dareemi karnaa in weliba magaalada canshuurihii wixii laga qaadayay in aysan fari ka qodneyn oo weliba mataqanay wadooyinkii aan si fiicnaan loo dhisin oo daadadkan markasta mataqanay dadka halaagayo ilaa iyo hadda mataqan aan lala tacaalin dhibaatada way iska fara badan tahay laakiin waxaa mataqanay wax aada u qurux badan ah in ciidamada maanta ay lasoo baxeen ciidanka dabdamiska in maanta in uu lasoo baxay xeelad aada u qurux badan fiican oo markii aad aragto qaabkii dadka u badbaadinayeen aada u fiican waa wax mataqanay aada loogu dirsado bal wax yar muuqaalka iyo habka ay u badbaadinayeen bal ila daawo ramadaan ayaan wadaacinaynaa ramadaan ayaan sagootinaynaa tobankii ugu dambeysay ayaanu galnay saad la socotaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa dadaali jiray tobanka dambe ee ramadaan si uusan u dadaalin inta ka soo hartay caaisha ilaahiha ka raali noqda waxay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii ay soo gasho tobanka dambe ee bisha ramadaan axya alleyl habeenkuu noolayn jiray ehelkiisa ayuu kicin jiray say u istaagaan way u qiyaamaan tahajud ay u tukadaan macawistiisana wuu xiran jiray wuu adkaysan jiray sala allahu calayhi wasalam washadda almi'zar maxaa loola jeedaa waa kinaayo waxaa laga kinaayoonayaa diyaargarowga cibaadada uu u diyaargaroobayo ijtihaadka uu rabo inuu sameeyo tobankan dambe waxaa lagu fasiraa oo kale dumarka ayuu isaga tegi jirayba waayo waa toban loogu rajo badan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muuqaalka laga soo duubay dooxada weyn ee magaalada taasi oo mataqanay intii bir weyn intii loo dhigay weli bir maaha waxaa loo dhigay waa jaraanjar yaa mataqanay aada u dheerba mataqan loo waxayay gaarigii mataqanay saareen kadib waxaa u suurta gashay inamadii ku xayirnaa biyaha weliba daadka waa arkaysa gaariga weyn waxaa qaaday daadkii baa qaaday daadkii intuu aada buu xoog badnaa marka markii uu qaaday yaa waxaa u suurta gashay in ay kasoo intay u dhigaan jaraanjarta iyada eh xarigna mataqan ay raaciyeen in qofka xarigii iyo isla qabsada jaraanjartii uu mataqana sidaa iyada eh uu kusoo raaco daadadkan noocan oo kale ah waxay aada mataqana ugu badan yihiin kana dhacaan bangladesh inaad ogtihiin ma ogi dad badan baa arkay buuraha mataqanay aada mataqanay usoo fataha dalka intiisa badan buu ka kooban yahay xataa buuraha iyo daadadka aad bay ugu badan yihiin marka waxay samaysteen iga laftooda xataa iskuullada markay caruurta xataa ay aadayaan in jaraanjaro noocan oo kale ah mataqanay inay u raacaan
waayo waxaa kala xirnaanayo iskuulkii iyo waxaa kala xirnaanayo dadkii mesha ay degnaayeen iyo gurihii yaa matana kala xirnaa marka qaar. Marka inta badan waxay adeegsadaan xirfad ah in qofkiina uusan ku dhimanin biyihii wixii uu rabo gadeyka oga baahnaana in uu helo. Marka xirfad aada u qurux badan bay mataqaana ayay samaysteen, xarka ayay arkaysaa intay xireen ay ku soconayaan kuna mida u sarreeya oo ay qabsanayaan midna ku istaagayaan. Marka waa wax mataqaana aada u qurux badan loona baahan yahay in mataqaana ku dayasho badan in la sameeyo. Waan ku ammaanaynaa ciidanka dabdamiska mataqaana si wanaagsan ay mataqaana ay sameeyeen, waana rajaynaynaa in xirfadoodan iyada ah in ay sii badiyaan oo weliba intan in ka dheer mataqaana in ay la imaadaan oo ay badbaadiyaan shacabka markasta mataqaana ku qarqoomay biyaha ku dhimanayo. Waxaan kaloo rajaynaynaa iyadana insha allah in xal waara loo helo daadadkan markasta mataqaana dhibaatada badan geysanayo, oo biyahan laftooda iska socdo in la intifaacsado, in ay ku fiican yihiin inaysan dhaafin oo intifaac la sameeyo, kaydi in loo sameeyo biyahan iyaga. Waana wax fudud oo mataqaana la samayn karo haddii la helay miisaaniyadeeda iyo qaabkii mataqaana loo maareyn lahaa. Miisaaniyad badan baa mataqaana kasoo baxda dark gudihiisa, marka maarayntiisan baa mataqaana ayaa loo baahan yahay in la helo. Dadka ku dhimanayo iyo gawaarida hantiba ku khasaareysa dadba ku dhimanayo, marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga baaraandego, in mataqaana la habeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaana filaynaa insha allah in arrinta iyada ah ay wax badanna iska bedeli doono haddii ee bayiraha. laakiin aysan u suuro gelin gudkana u hooyday saas la socotaan. Haddana waxaan u sii durqaynaa dhammaadkii bishii barakeysneed ee ramadaan. Ramadaan ayaan wadaacinaynaa, ramadaan ayaan sagootinaynaa, tobankii ugu dambeysay ayaanu galnay saad la socotaan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa dadaali jiray tobanka dambe ee ramadaan si uusan u dadaalin inta ka soo hartay. Caayisha ilaahay ka raali noqdo waxay tiri rasuulka sallallahu calayhi wasallam, haddii ay soo gasho tobanka dambe ee bisha ramadaan, axya leyl, habeenkuu noolayn jiray, ehelkiisa ayuu kicin jiray, say u istaagaan, way u qiyaamaan, tahajud ay u tukadaan, macawistiisana wuu xiran jiray, wuu adkaysan jiray sallallahu calayhi wasallam. Washadda almi'zar maxaa loola jeedaa? Waa kinaayo. Waxaa laga kinaayoonayaa diyaar garowga cibaadada uu u diyaar garoobayo, ijtihaadka uu rabo inuu sameeyo tobankan dambe. Waxaa lagu fasiraa oo kale dumarka ayuu isaga tegi jirayba, waayo waa toban loogu rajo badan yahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dad badan baa usoo tafaxaydanayay oo jeclaa inay soo gaaraan oo ay soomaan oy qiyaamaan oy taraawiix tukadaan oy dad afuriyaan laakiin aysan u suuro gelin gudkana u hooyday saas la socotaan. Haddana waxaan u sii durqaynaa dhammaadkii bishii barakeysneed ee ramadaan. Ramadaan ayaan wadaa.